wajigii labaad ee ololaha nadaafadda oo maanta si weyn looga fuliyay magaalada Hargeysa. Waxyaabaha sida weyn indhaha bulshada u qabsaday ayaa waxaa ka mid ah ciidamada kala haga gaadiidka mara wadooyinka oo qayb weyn ka ahaa buuxinta wadooyinka qaarkood oo ay burbursanaayeen. Kuwani waa laba wiil oo ka tirsan ciidankaasi, waxaanay si mutadawacnimo u buuxinayaan god iyo meelo bannaan, gaar ahaana waddada hormarta tiyaatarka. Muddo markii ay ku kaliyeysteen samaynta iyo weliba buuxinta waddadan, waxay caawimaad ka heleen qaybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi ay gacanta la saareen badi dadkii goobjoogayaashaha, waxaana ay si weyn ugu qushuuceen tallaabadaasi wanaagsan ee ciidamadaasi ay sameeyeen, iyagoo isku wada howlaha qaranka ee ummadda mas-uulka uga yihiin iyo weliba tan kale ee guud. Dirsanayaasha dahsoon ee dadaalka u galay qurxinta iyo nadiifinta taallooyinka qarankani iyo weliba magaalada Hargeysa ay caanka ku tahay. Halkani waa xaafadda kaalinta sideedaad ama gacanta, kooxo dhalinyaraha ayaa si iskooda isugu abaabulay inay ka qayb qaataan nadiifinta iyo weliba inay marmar dhigaan goobtani. Waa kuwa ku qanacsan inay si iskooda isugu xilqaameen inay nadiifiyaan, qurxiyaan, welibana ay rinjiyeeyaan taalladani. Waxaan anugu koox dhalinyaro sababshay, waxaan ugu talagalnay qaybtan gacanta oo aad iyo aad qashin badan u yaalay, gacantuna u baahantay dayactir wanaagsan in lagu sameeyo. Run ahaantii ololihii ku baaqay maayarka iyo golaha deegaankuga ayaanu qayb ka nahay, una doonanaa inaan dadka tusno inaanu iska wax loo qabsan karo oo qof waliba dadaalkiisa markuu muujiyo wuxuu qaban karo uu qabto. Inaad karta rakaa ka dhintaaba la yidhaahdaayo qof waliba gacantiisa qabsado oo wuxuu qaadi karo qaado, hadduu marmari meel dhigi karo, hadduu khashiis yar ururin karo, hadduu maxay ahayd rinji yar meel uu ku samayn karo. Marka waxaan anagu dhalinyar isku abaabulay oo doonaya inay magaranaysaaye dadkana ay wax tusaan oo si dadku ugu daydaan iyaguna karaankooda waxay qaban karaan ay qabtaan. Marka gacanta waxaan doonanaa inaan dib habeyn ku sameyno, marmar dhigno, rinjigii marino, eriyadeedana aynu nadiifino, kadibna wixii kale meesha magaranaysaaye inuu qaban karaan aanu ka sii fulino, iyadana cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inaan soo dhaweynana. Ma jirto cid kharashaada ku taageertay si ay marmarka halkani ay u dhigaan amaba ay u rinjiyeeyaan sidaa iyagu ii sheegeen. Aga jeebkaga ka bixinay wax dadku nagu kaalmeeyeen oo qofba wixii waa markuu arkayna hawshi qabanano nagu daray, iyo waxaan anagu ururahaan iyo dhalinyar ahaan markaan urursanay aanu iska bixinay anagu jeebkaga ka saarnay weeye. Wax meelkaa naga soo galay maaha, waxa dowlad nagu nasiisana maaha, oo maalmaayarka maalmaha maana weydiin maxaa ayde wax kale meel kale naga soo galay maaha, wax jeebka dhalinyarta aanu iskaga urunay weeyaan. Waxaan isugu nimid inaynu meel ka mid a astaamaha qaranka hagaajino oo ah kaalinta sideedaad oo ay ka taagan tahay taallada gacantu oo muddadii ugu dambaysay qashin ragaadiyey qudhunka iyo meheradaha dadka ku qanacsanaya aanadan iyo muraatoona ka lahayn. Dowladdan waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, shicibkana waxaan leeyahay qof waliba degmadiisa ha ka shaqeeyo, gurigiisa ha ka shaqeeyo, maayarka lala shaqeeyo. Barnaamijka iska wuxuu qabso ee hormuudka ay u noqdeen maamulka dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa durba isbeddel weyn oo dhinaca bilicda laga dareemaya goobo ka mid ah magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Mugbaahiyaha Bulsho. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Maxamed, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida moobaylo, myfi, geel, adhi, dahab,
lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato cashar diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber